وحنهاي وهدي قد سيقا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهدي قد سيقا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا ورابشو واجي بريبا او بحلقا ورابشو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهس النينو وعوان مينو ورواريقي مينو وعوان مينو وهس النينو وعوان مينو ورواريقي مينو وعوان مينو قولوا عني عادو خوابتو نولو الوناكسن ايو برواقو نبت لقو وزاقو اكوارو وزنكين قولوا عني. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعنو وناكسن داو ضي الملك استواد نقد داو ونسان دافاها دونيدا كنسا دواد برنامج كانو كميده برنامج هذا waxbarashada ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliland todobaadkan iyo barnaamijkeena waxbarashada waxaynu u hayaami doonaa deegaamo ka tirsan gobolka Togdheer wa deegaamada dhinaca Hawdka deegaan kamida wa degmada Baladhig gaar ahaan tuulada Dhagaxdheer goobtaasi waxa ku yaala dugsi waxbarasho oo ka kooban hoose dhexe waxaana muddooyinka ugu dambeeyay tuuladaasi Dhagaxdheer kobac ballaadhan uu ku imanayay waxbarashadeeda maalinba maalinta ka dambeysa waxay soo tarayay tirooyinka ardayda ah ee deegaamadaasi ee ku soo biiraya waxbarashada tuuladaasi ka socota. Barnaamijkan waxa uu nuxurkiisu yahay guddiga horumarinta ee degmada Baladhig gaar ahaan tuuladaasi ayaa waxa ay halkaasi ku tageen safar ay ugu kurgelayaan xaaladda waxbarasho ee degmada xaaladda waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe ee tuulada Dhagaxdheer oo muddooyinka ugu dambeeyay qeyladaan xoogani oo salka ku haysa waxbarashada deegaankaasi ay ka soo yeelisay si hadaba loo soo qiimeeyo loona soo xaqiijiyo waxbarashada deegaankaasi ay odayaashaasi u tageen oo hoggaaminayay gudoomiye ku xigeenka degmada Baladhig. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa lagaga warrami doonaa odayaasha iyo maamulka degmaduba ay ku soo bandhigi doonaan tayada iyo heerka waxbarasho ee tuuladaasi Dhagaxdheer. Tuulada Dhagaxdheer ayaa sida laga warqabo waxa dugsiga hoose dhexe laga aasaasay 29kii bishii 8aad ee 2004tii halkaasii oo ay ka dhiseen dugsigaasi urur u dhashay deegaankaasi oo ku dhaqan qurbaha gaar ahaan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Ururkaasi oo lagu magacaabo Guryasamo ayaa waxa uu deegaankaasi ka hirgeliyey guud ahaanba fasallada kala duwan ee hoose dhexe iyadoo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee qaranka Soomaaliland ay u xalaalayo wixii awooddeeda ku taakulaysay deegaankaasi balse haddana sidoo kale cabashooyinku ma dhammaadaan tacliintuna way ku sii kobcaysay deegaankaasi. Barnaamijkaasi ayaan idin ku soo gudbin doonaa daawasho wacan. magacaygu axmed maxamed cabdi horaan loo sheegay magacayga maamulaha dugsiga ayaan ahay dugsigan iyo ma garanaysaa xilligii la dhisay iyo ma garanaysaa cidda dhistay iyo ma garanaysaa yaan doonayaa inaan ka hadlo iyo ma garanaysaa xaaladihiisa haddaan ku hormaro horta dugsiga waxaa la dhisay 2004tii waxa uu shaqo galay dugsigu 29kii bishii 8aad 2004 ayaa la dhaqaajiyay shaqada dugsiga oo dugsiga la furay waa maalintii ugu horeysay ee dugsiga la furay. Dugsiga waxaanu ku furay laba fasal oo kala ah fasalka koowaad iyo fasal qiimeyna oo ardaydii hore wax u dhigan jirtay ah markaa ya roonroonayd ah oo aanu qiimeyn u samaynay wixii wax qori karayay oo aanu ku qiimeynay fasalka labaad. Labada fasal ayaanu ku magarnaysaa dugsiga ku furay labadii fasal
فصل كيما قرني ساقي ما انت اها وحكوئك سنة كي هرا انو دم يستو دوكسي قد حي مركا هرونا هانتي فصل كاسي ارضي بدنو وين بولها ارضي دا اسم مجورتي قيدي دوكسي قوي كبحض ارضي دا وحي هرين مجورتي قيدي وحيسي ما قرني ساقي دن دم بيسا وقو بدلتي مقارا دا برعو وحا ما قرني ساسو قاري لبا ارضي او قرى ايا سبنكي كسو قد بي ama garanaysa 7kii nagu 8kii nagu soo haray markii loo soo gudbayay 8ka laba arday oo kaliya soo haray marka labadii arday markii aanu xis la qiimeynay ardaydii kalena burcay wada qabatay waxaan isla garanay waalidkii dhalay in iyagu ay ku noqdaan fasalka ka hooseeya maadaama aanay burcay qaban karin ardaydii kale ee burcay qabatay waanu la socon jirrado de waanu ku xisaabtami jiray marka sanadkii dhawayd markii imtixaanada la galay dugsiyada burco oo dhan dabagal baanu ku sameeyno waanu tagnay waxaanu eegnay bal ardaydii aanu bedelay wax dhamaysay wax barashada iyo wax ka tagay baan tijaabo ku sameeyay 14 arday ayaa imtixaankii galay oo kuwi baasay aha oo imminka ku jiray magaranaysa dugsiga sare aan ardaydii kale ee magaranaysa fasalka koowaad ahayd maanta waa fasalka 8aad weeyaan aan waxa aan magaranaysa ku soo ilaaway imminka ofiska oo aan doonay inaan halkan sawirka raaciyo aan ardaydii fasalka 8aad ahayd waxa imtixaankii hore galay 430 arday ya ki 7ka soo galay 430 ba soo gudbay 430kii arday kamida burcaan u bedelay oo reerkoodu u guurado inana waxa soo haray 330 arday 330kii arday aan 330kii arday waxaan gudbiyay anigu roll number-koodi wixii sawiradoodii keenayna sawiradoodiina waan gudbiyay waan diray roll number-koodi 330 ka arday 230 kamid ah sawiradoodii iyo fiigoodiiba way shubeen roll number-koodiina toos baan u diray way waxay sugayaan imtixaanka inay u fariistaan hal arday ayaa maalmihii sawirada aanu diraynay waxa u soo baxday waxbarashadan dibadda Turkiga lagu qabanayay ayaa qola xamar joogta adigu u soo yar diyaarisay ardaygaasi wuxuu qabtay Turkiga waxbarashay imanka kaga jira haddadan wuxuu ila soo hadlayay darraad ayuu ila soo hadlayay isagoo soo salaamayay ardayda macallimiinta iyo waalidiinta dhammaan soo salaamayay halkaas ayuu ardaygaasi waxbarashada kaga jira Turkiga ardayda inta kale fasalkaasi 8aad waxay magaranaysaa diyaar u tahay inay galaan imtixaankii run ahaantii waxaa ii yar muuqanaysay arday iminka roll number-ka intii aanu diray kadib ka tagtay iskuulka suuqa iska joogta taa run ahaantii ma aanan jeclaysan anagu ma aanan jeclayn qof dugsiga ku jira inuu baxo oo weliba waqtigaa soo gaaray waxaanan ka codsanayaa waalidiinta dadka ardayda noocaas in magaranaysaa nala dabagalo lagu soo celiyo dugsigooda imtixaankaas u soo fariistaan waayo 8 sanadood qof lagu soo tabcayay oo hawl iyo kharash ku baxay dee inuu iska baxo maaha waayo wuxuu deluminayaa wixii magaranaysaa future-kiisa ahaa iyo kharashkii iyo hawshii la geliyey marka taa waxaan codsanayaa in nagala qayb galo odayaasha iyo waxgaradku ay magaranaysaa keli iyo magaranaysaa jaamacadba si ay ula hadli karaan ardaydaas dugsiyadoos ay ugu soo noqonayaan imtixaankooda dhow uga qayb qaadan lahaayeen annaga dee wayna dhaafeen sawirku wuxoodii waa u diyaar berita imtixaankii loo soo dhejinaya haddii ilaahay ka dhiga dee dhaqso marka yacni imtixaankan dambe ina dhaafo waxaan filayaa bisha lixaad aakhirkeeda meelaha inay noqonayso marka horta dugsiga waxaanu ku bilownay labada fasal maanta wuxuu marayaa dugsigu fasalka 8aad 8dii fasalba waa la fadhiyaa 8dii fasalba waa la fadhiyaa sidaad arkaysaan halkan waxaa fadhiya laba fasal oo koowaad iyo labaad ayaa fadhiya labada fasal galaas wax loogu dhigo lama hayo geedkaasay fadhiyaan kuraasatan ay ku fadhiyaan yacni waxa weeye markii dee meeshii board ay noqotay waxaanu yacni ku talagalay oo aanu ku xisaabtanay ardayba yacni waxaanu galaasyada anaga dib isugu noqono waxaanu galaasyada wixii saayid ku ah iyo midar kuraasiyana dibadda nooga timi yaanu magaranaysaa intaanu isku buuxsanay aanu wixii noo soo haray aanu ardaydii u dhignay waa kuraas runtii jajaba oo magaranaysaa aan yacni kifeynayn oo dee iminkaba iska yar burbura haddii magaranaysaa dhisme loo helana hadhowto aan aad waxba anfacayno dee magaranaysaa dibadda taalla oo awalba de kuwii jilicsanaa liitay oo aanu kabkabnay weeyaan ardaydani markaa waxay fadhidaan saad aragtaan halkaa magaranaysaa yacni boordka ee geedka hoosiisa ah ilaahay ma haddii maanta roob aan noo helado halka kan yacni waa lagu liman jiray boordka duwayo
qaybta fasalladu siday u dhan yihiin waxa dhisay ururka qurbajoog ee magaciisa la yiraahdo guriyasano oo ah dadka qurbajoog ah ee deegaanka u dhashay ayaa waxay dhiseen fasalladaasi siday u dhan yihiin waxa laala waxa fasalla iyo xafiisyo iyo ofisyo noo dhisan oo dhan siday u dhan yihiin iyo laba suuli ayay dhiseen guriyasano wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya markii iskuulku qaybta la dhisay ishaysata xagga u jeedi maasha markii qaybta la dhisay aan labada fasal ku jirin qaybta markii iskuulka la dhisay waxa aanu magaranaysaa u gudbinay qoraal wasaaradda waxbarashada marka waxa haystay dhega weyne ayaa haystay waxaanu codsanay in laba fasal oo kale maadaama fasalladan magaranaysaa dee ay xilli iska magaranaysaa xilligu dee iska soo dhow yahay laba fasal oo kale inaanu xello saanu qorshihii u sugaynay ee odaygii wax noola sugayey ayaa la bedelay qoraalkii haddana waxaanu u gudbinay maxamed kaahin guddoomiyihii labaad ee wasaaradda waxbarashada ayaanu u gudbinay sidaanu u sugaynay yaa maxamed kaahinna la bedelay cabdi axmed daayini cabdi axmedna maalintii la keenay ayaan qoraalka u gudbiyey labada fasal markii saddexda guddoomiyada aan maray oo wasiirka xasan maxamuud wasane xasan gadweynena aan u tegay mar maya laba jeer aan uga tagnay arrintaas yacni laba fasalladaas in naloo kordhiyo oo mar walba insha allaahu nalalahaa markay hawshii noo hirgeli weyday waxay nagu kaliftay inaanu dib ugu qayshanno ururkii markii hore iskuulka dhisay inaanu dib ugu qayshanno maadaama baahidii ay soo kadoodada ardaydii meelay fadhiistay u baahan tahay sida awadeed ururkii wuu naga aqbalay waxay soo dhiseen labadaa fasal bay soo dhiseen oo ku soo dareen fasallada dugsigu siday u dhan yihiin sidaa ayaa deegaanku ku dhistay sida uu maamuluba u sheegay dugsiga labada kun iyo afartii markii la furay ardaydu waxay ku fadhiday daasado yay ku fadhiday geed hoostii yay daasado ku fadhiday maantana runtii alxamdulilaah heerka ay marayso qaar sideedaadkii intay ka gudbeen dugsi sare jooga iyo kuwo sideedaadkii iminka ka baxaya oo dhowr iyo soddona siduu maamuluba ka dhawaafjiyey halkaasi waxay ku tusaysaa dadaalka dheer ee loo soo maray tacliinta loo soo maray midhaheedii maanta halka ay marayaan iyo sida midhaheedii maanta loo goostay yay ku tusaysaa mudnaanta koowaad dugsigan dhagax dheer mudnaanta koowaad waxaa leh ururka guryasamo ee qurbajooga oo aada iyo aada xil isaga saaray sidii ay dadkaa sidii ay u run ahaantii ay u gacan qaban lahaayeen xil isaga saaray dugsigu maanta shaqada uu shaqaynayo run ahaantii dhammaan dhismaha sida uuga hadlay maamuluhu intaa fiidhinka iyo intaa yar haddii abadan kale taangiyada a mooyaane iyo midharkaa suuliyada a mooye guryasamo yaa dhisay sidau maamuluhuba sheegay baahiyaha iminka ugu weyn ee aanu codsanayno ee hay-adaha dowladda wasaaradda tacliinta iyo dowladdaba ka codsanayna waxa weeye in naloo qabto wixii dhiman mar haddii aanu waxqabsannay oo waxqabadkii ururka guryasamo ee deegaanka u dhashay uu muuqday waxqabso aan wax kula qabsaday aan wax kula qabtee dee waxqabsanna ee wixii nalala qaban lahaa weli waa sugayna aanu si annagu odayaal ahayn wax qiimaynay waxaanu aragnay wax badan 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 oo ay qabteen waa ku mahadsan yihiin markii aanu aragnay waxa ka dhimanna waxaanu aragnay wax badan oo ka dhiman waanu soo gaabinay oo waxaanu nihi adduunku ma qabyo beelo intaanaan shirka gelin baanu ka wada tashanno waxaan adduunku ma qabyo beelo wixii baahiyihiinna inta kama maarmaanka ah ugu yar soo qaato in badan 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 ay u baahnaayeen baanu xaqiiqa dabool ka saarroon bal maanta taaha soo qaadin way muuqatay baahida iskuulka ka dhima way muuqatay way badan tahay way sheegeen ku tuman maayo laakiin waxaan halkaa ka alcaaminayaa intii ugu fududayd inay ka soo qaateen maantana annaga waxay nala noqotay intaa aanu ka soo qaadanay inay noqotay lagama maarmaan wasaaradda tacliinta waxaanu leenahay wixii aa ka qaban kartaan
بفضلكم إدنكم مهتصن وحن السوق يمين وحي هل كانوا قم وغدي وح دوره هدمن وحي أكقبان كرتانة ضيع عن وح كقبان كرتانة ضيع عن وشيء قرني وإدنكم مرتين هنا هنا هذيل بكرة وح نقل قبته تا قولا ده أنا إنتاسن كده قولا ده قرية سمعنا وجود بيا وح بدن باقبتين وضياشي باصو شيغي اخرين والدهم وحقبتين فتين كانوا والدهم الى هي مال انت حسنات كميسانك الى هي هيدن كميسان هي ما انت وحن وضيالو ودين لي هاوشي قبن شرتين وح بدن باقبتين وحا انو ما انت لمن انو سو قادنا انا وحا وي انت ugu yarayd wey idinna intaas aanu idin nidi odayaasha kale aan uga baxayaado deemaankoodaba ay leeyihiin ajirkeeda sidii horeba loogu soo sheegay iyaga waxaanu leenahay in ilaahay subhanahu wa ta'ala ajirka laga manjiye ila dadba ummiyaba tacliin barteen oo waxdeeno ku dadaasheeno fadligooda waad leedihiin ila qiyaamaha leedihiin qolaba kordhiya wasaaradda tacliinta waxaanu leenahay dadka waydiinka oran jiray qolada wax qabsataa wax loogu daraay hadaan wax qabsanay wixii naloogu darayay ha muuqdeentee إلا وحقبصنا وامقضاي قلادة قربشو قانا وحنولينا هاي مقالادة ديگان كاكمدا إن إلهي سبحانه وتعالى وحخير لات قبصتين سي كردي هل كاها كدالينا حوليهينا وحالقو بحيا ميلات كو بحسين ميل خير لات كو بحسين هل كي كو بيا خير كاها كدالينا إياقا نين تاسان ليه باهيدا وحا شاقي معموليه سكول كا شاقي معمولك حقين كي با شاقي وضياشي كلا شاقي waa wax xaqiiq ah baahida muuqata ee iskuulka ka muuqdo waxa ku cadeynaysa geedka hoostiisa aanu ka hadlaynaa ee labada fasalna naag fadhiyaan waxa xaqiiqata la tilmaami karayo baahidi waxa la soo koobo wixii laf dhabarka waxa laga soo qaaday waa waxa la idin tilmaamo ku noqon maayo hadii la sheegay laakiin waxaan anagu idin leeyahay anaguna waxaan u nimay inaannu la soo eegno qeylada meesha ka soo baxaysa qeyla dhallaanka waxa ka soo baxaya inaannu la soo eegno la soo qiimeyn inaannu nimay وحي النفط عنو كسو قادنا ووحى ليدين سو قدبي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم حن سلام يا دمان وضياشة أرديدة وحقرتك معلمين تعد كستو هل نشوف تابا وسلام يا وحنا كل سلام يا صلاة الإسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حفلة يا حفلة الأسبوعي مو قيمين تا een uma een u kurgalka baahida iskuulkan dugsigan dhagax dheer waxaan cid kasto timi aad iyo aad baan uga mahadcelinayna sida dugsigan loogu dadaalayo ee la isku xil sarayo odayaal iyo macallimiinba waxaan aad ugu mahadcelinayaa odayaasha sidcaalka dheer u soo galay si ay u ogaadaan dugsigan baahida taala marka inta dhaafo waxaan leeyahay baahidaas waa mid jirta baahidaasi way jirtaa anigu wasaarad ahaan ta gobol ahaan ta caasimad ahaan waan u gudbiyey insha allahu waan ogeysiiyey in badan baan ku celceliyey iyana way og yihiin in waad wax qabsateen in aad wax qabsateen oo fasaladan la dhistay oo ay guryo samaystay oo deegaanku dhistay waa la ogyahay waa wax laga wada dhagsan yahay marka waxa weeyaan waxa aanu ka cabanayna hadday tahay fasalada banaanka yaala gudoomiyaha gobolka waxbarashadu wuu yimi waan uga mahad celinayaa imaatiku halkan yimi ee uu ogaaday ardaydan goobta joogta ee uu sawirka ka qaatay waan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waana ku ballan qaaday inuu ka howlgalaayo sidii loo heli lahaa labada fasal wasaarad ahaan wasiiradda waxbarashada mudan samsam waan kala hadlay dhowr jeer aad iyo aad ayay ugu qanacsanayd inay labada fasal iyo sekretarigaba u dhisto dadaalka ay samaynaysay iga ballan qaaday waxay ahayd inay labada fasal soo horaysiin doonto sekretarigana waqtiga ugu horeeya ay soo dhisi doonaan marka insha allahu imankana waxaan ku sii adkaynayaa oo hawada u marinayaa inay baahidii taa taala tahay sawirkeedii muuqdo ardaydiina ta ka baxdana ay tahay taa aan hadhowto kabarka qaadka fadhiisan doonta wasiiradda waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay annagoo kaaga mahadcelinaynaa baahidaasi way jirtaa wixii aad ka qaban karto ka qabo ardaydaasi adigana yaanay ku khasaaraynin qurbajoogana yaanay khasaaraynin hawshaa soo geystay dhismaha iyo hawshaa usoo geystay tuulada dadkaasi iyo khasaaroobin waa arday fara badan hadday khasaarto wasaaradda aad bay ugu adag tahay marka waxaan leenahay annagoo ku mahadcelinaynaa sida ay u kala mudan yihiin u qabo usoo kala horaysii
tuuladan waa tuulo wax qabsatay waa dad wax qabsanaaya waa dad waxa ay qabsadeen doonaya waliba wixii loo qabtay inay xitaa wax ku darsadaan haddana u diyaar u ah marka insha Allah sida ayaanu ku soo gabagabeynayna waxaan kala leenahay qolyaha gooriyo sama ee u dhashay magaalada dhagax dheer idinkuna ha ka caajisine qaybtiini kasoo geysta aad iyo aadna waan idinku mahadcelinaynaa ilaahayna waxaanu idinka baryayna maalkiin iyo xooggiinaba ilaahay idin barakeeyo marka idinkuna ha ka caajisina ardaydii aad ku soo tacabteen ee ayrka maraysa ee imanka ka baxaysa insha allahu yaanay iyaguna sidaana u fadhiisan kabadh idinkuna ku dadaala wasaaraddana waxaan leenahay ardayda tuulooyinka had iyo jeer haddii la waayo qofkaasi meel uu u sii gudbo la waayo inay kabadhka un fadhiistaan oo qaadka bilaabaan taasina ay khasaaro tahay ard qof gudbin kara oo burca geyn kara oo dhagax dheer intuu ka qaada burca geyn kara ma jiro meel uga sokaysaana ma jirto markaa sidaasaan ugu gudbinaynaa wasiiradda waan u mahadcelinaynaa qaabilaaddii wanaagsan ee naga qaabishay aqbalka inaga aqbashay waxaan insha allahu rajaynaynaa inaad noo soo dedejiso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وحنهاي وهديقة دوسيقة وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيقة وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا أو بحلقة والراب شو واجي بريبا أو بحلقة وراب شو وحن كوير ورينا ودن كينا وحو برتا ودن كينا وحو برتا وحن بار واجب كيس وحن بار واجب كيس هذا يعني انت سوحا نكسو قبا قبينينا قدو هم ببرنامج كاسي وحبر الشدو وانت الضباطكم كسو قادني ديغان كترسان قبل كتقدر barnaamijkan waxa idin soo saaray aniga Cabdi Sattar Cabdullaahi Cali tan iyo intan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah waxaan idin kaga tagayaa aniga guud ahaan ba saxaabta telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland nabaadiino assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatu wahsinno waawan mayno warwareegi mayno weeyaan mayno wahsinno waawan mayno warwareegi mayno weeyaan mayno qul waan aadu qowaato nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad lagu wadaago aqwaro wadinkeen qul waan aadu qowaato nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad lagu wadaago aqwaro wadinkeen wadinkeen waa wadni jirkeena waraabina idigo aan ku ardiina wadinkeen waa wadni jirkeena waraabina idigo aan ku ardiina